odayaashan iyo wax garadkan oo ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer oo maanta qayb ka ahaa soo dhaweynta barasaabka gobolka Togdheer isla markaasina wakiil ka ahaa Sultan Cali Jaamac Galaal oo ku maqan waddanka dibaddiisa oo raantii sanadkan lagu caleemasaaray magaalada Burco ayaa si weyn u soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer xubna ka tirsan odayaasha oo hadalka iska daba qaatay waxay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay gobolka in loo soo magacaabo Maxamed Diiriye Xayde waxaana sidoo kale ay alla uga baryeen inuu xilka ku asturo waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan waa uqaashi iyo wax garadkii beesha samanaha bakor halka waxaan u joognaa inaan soo dhaweyno barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde isagoo awalba ahaa howlwadeenadii iyo madaxdii gobolka haddii kale waa soo dhaweynaynaa waa gobolkiisii magaaladiisii loo soo magacaabay waxaan ugu ducaynaynaa xilkana ilaahay inuu fududeeyo annaga oo haddii kale matelayna haddii kale hambalyeen uga sidna suldaanka aqlabiyadda ee beesha samanaha bakor Cali Jaamac Galaal hambalye uga wadna soo dhawow baanu ku leenahay barasaab saaka waa subax farxad leh waanu soo dhaweynayno gudoomiyihii cusbaa ee gobolka Maxamed Xayid waxaan leenahay gudoomiye ku soo dhawow Maxamed Diiriye Xayid absoluti hadal kuma jira baa leeyahay Maxamed Diiriye Xayid ayaanu soo dhaweynaynaa waxaan leenahay soo dhawow gudoomiye gobolkaagii iyo magaaladaadii iyo ehelkaagii ku soo dhawow ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa xilka lagu igmaday in ilaahay kuu fududeeyo oo si aad iyo aad u horumariyo gobolka uu xilkaagaasi noqdo oo dawlan gurigiisi loo soo magacaabay oo kulli waxba ha karan maayo allaha kuu garab garaanu leenahay anigoo ah maxamed cusbaan xasan oo ku magaca dheer maxamed gadhow waxaanu halka ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha gobolka maxamed Diiriye Xayde waanu ilaahay uga baryay inuu ilaahay xilka ku asturo annagoo og inuu kulliwada gobolkiisii yahay oo horena uu maamuli jiray oo ka soo baxay oo aanu ognahay inaanu waxba ka hakranay annagoo beesha samanaha bakora oo ka wakiila suldaanka guud ee aqlabiyadda samanaha bakor sidaa daraaddeed waxaanu leenahay ilaahay xilka ku asturo maxamedow waanu kugu barbar taaganahay waanu kula shaqaynaynaa dadkaagii baa nahay aad maanta ku tiirsanaysay ومحمد متان قبلاح صهن تي في برعو